dadka aragala ee ku nool gobollada awdal iyo salal ayaa waxa ay dowladda Soomaaliland ku eedeeyeen daryeel la'aan iyo waxqabad la'aan dadkaasi, waxaana ay sheegeen in ay u baahan yihiin in xilli walba la garab taagnaado. Cabdulqaadir Cishqi ayaa warbixintaasi inooga soo diray Borama. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan dadka oo Ilaahay aragga ka qaaday ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal ayaa ujeedkiisu waxa uu daarnaa sidii loo gacan qaban lahaa, isla mar ahaantaana baaq u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanjo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, salaadiinta waxgaradka, aqoon-yahanka ganacsatada iyo dhammaan ummadda danaysa indhoolayaasha ku nool guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhanka kale, waxa ay tilmaameen in aanay haysan bulsho dhiirri gelisa oo ay wax ku dhex bartaan. Ma jiro maxado u gaara oo ay furtay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeen waa kuwan iyaga oo muurahaasi ka hadlaya. Indhoolayaasha iyo dadka indhahan waxba ka arkayn ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal inay ku dhex dayacan yihiin bulshada ay ku dhex nool yihiin, la'anna ma haystaan adeeg waxbarasho, ma haystaan dugsiyo, ma haystaan cid kale oo dhiiri gelinaysa, ma haystaan ruhaantii. Halkan waxaan aad baaq uga dirayaa, oon baaq xoogan uga dirayaa, oon leahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo dhammaanba baarlamaanka, waxaan leahay ma waxaad tihiin dad mas-uul uun ka ah dadka indhaha qaba oo keliya. Ruhaantii waxaan oran lahaa madaxweyne, waajibkii qarannimo ee dalka kugu lahaa waad gudatay, balse dadka indhoolayaasha ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal waajibkii ay kugu lahaayeen mudane madaxweyne maad gudan. Ruhaantii ma haysano dugsiyo waxbarasho, hamoodina inuu la shaqaysan karayn qofku uu shaqaysan karayaa. Anigaygan inila hadlaya, waxaan ahay arday indhala oo ku nool degmada Boon. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan dhigaa Qur'aanka Kariimka, laakiin maan helin cid igu gacan qabata walaalayaal. Cid igu gacan qabata ma aan arag, ama iga caawisa, ama kira iga bixisa, ama hawl kale iga qirxisa, laakiin naftayda aniga adabara oo ku filan. Laakiin waxaan codsan lahaa waxyaabo fara badan oo ayaan u baahanahay oo laga qaban karo bulshada indhahala ee ariga weydayna inaa wax loo qabto ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala. Waxaan ku codsanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu indha naxariis lagu soo eego dadkaa uu madaxweynaha u yahay, oo sidaa uu kaga soo dhawaajay walaalkay Farxaan, hogaamiyaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uma aha dadka indhaha qaba oo keliya, ee waxa uu yahay cid kasta oo ku nool dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Baaqayga waxaan u dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadan karta hawsha barnaamijyada aan wadno oo waxna tari karta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yacni awooddo iyadu inay waxna tari karto, oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku nool caalamka dhammaan. Waxaan ka codsan lahaa siday u dhan yihiin inay taageeraan curyaamiinta meel kasta oo dunida kaga nool yihiin. Horta in Ilaahay baa mahadle, waa mudan in oo laga qaaday lixaadkeedi nula socon karaa xumo. In madaxweynaha Soomaaliland ee Axmed Maxamuud Siiraanjo waxaa leenahay madaxweyne maanta waan ku baahanahay, maanta waan ku baahanahay, waxaana ku baahanahay inaa noo gargaartid oo waxna bartid oo naga qabatid oo yar u baahanahay dadka ka mid nahay, oo maxay ahayd shacabka maanta wax baranaya yaan ka mid nahay. In waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamuud Siiraanjo inuu dugsi noo dhiso, waxaan ku barano oo maxay ahayd isku soo wada duuba. Waxay cod dheer iyo cod gaaban u direen qolqol joogta iyo qurba joogta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanay ka sugi doonaan hadal ka farxiya. Waa Suxufi Cishqi, telefishanka caalamiga ee Afrika, Cable TV, magaalada Borama.